dambeeya dadkuna waa badan yihiin. Waxaan anigu dhowr qodob oo kooban ayaan isleeyahay wax ka dheh. Waxa weeye waxaa halkan iskugu timaadeen taageerada iyo inaad doorataan haddii allaydmo musharaxiinta ka sharaxan xisbiga kulmiye ee la filayo haddii allaydmo inay noqdaan madaxda dalka. Waa muuse biihi cabdi iyo cabdiraxmaan saydi. Maxaa ku dooranaysaan ayaa muhiima, waa wada garanaysaan, laakiin aad idin xasuusin. Muuse biihi waa nin reer Hawd ah, waa nin ka soo jeeda gobolka Hawd, waa nin idin yaqaana waxaad tihiin, waa nin idinla soo halgamay, waa nin dagaalkiina og oo cid walba ka yaqaana. Waa ninka markii gobolka Hawd la bixiyey isagoo mucaarad ah halkii uu ka joogsaday iyo wixii uu ka sheegay iyo waxaa xaq u lahaydeen ninkii ka hadlay buu ahaa isagoo mucaarada ee aan qarin. Mucaaradka waxaa lagu yaqaana dowladda kale ee uu mucaaradka ku yahay waxay samaysay inuu ka hor yimaado, laakiin wareegga uu idiin qabo daraaddeed ayuu aad uga hadlay baligubadle iyo dagaalka ka soo jeedana iyo sayre iyo gobolkaa waxa oo dhan. Waxa weeye waa ninka sidaa idiin yaqaana, waa nin idin og waxaad tihiin, waa nin haddii allah idmaayo idinla dan ah oo idinla deegaan ah, waa nin reer halgaysa, waa nin go'aan leh, waa nin xaaladan adag ee maanta la jooga dalka ka bixin kara, waa nin xaq u leh, waa nin waxa aad tabaysaan dhammaystiri doono haddii allah. Waxa weeye codkiinnu yaanu shaki geli, codkiinnu yaanu shaki geli. Kuwa idinka leexleexsan soo duwa oo ku soo kaxeeya inuu idinla mid noqdaan ay codka bixiyaan. Cabdiraxmaan saylici waa nin 7 sannadood iyo ka badan madaxtooyada soo fadhiyey, wuxuu og yahay wixii ka qalloocday intay joogeen, wuxuu og yahay wixii ka naaqusbay, wuxuu og yahay halka ay ku wanaagsan tahay in la maro. Waxa uu talo wanaagsan ka siin doonaa haddii allah idmaayo madaxweynaha sidii waayo aragnimada uu dheer yahay uu siin lahaa. Balaha kuwa kale, kuwa kale ee la tartamaya sifooyinka madaxa madaxweynuhu leeyahayna malaha, madaxweyne ku-xigeenku sifooyinka uu leeyahayna malaha. Waxaan idinku warin lahaa haddii allah idmo 15 doorashadii inooga dhiman, maalinta 16-aad waa doorashadii, ilaahay nabadayna ugu gaadhsi, codkiinana u diyaar gareeyo kulmiye. Waxa weeye kaadarkiina ilaashada, kaadarkiina ilaashada yaanu idinka lumin, yaan laydinka iibsanin, yaan laydinka khiyaamayn. Maalinta doorashadana ha habsaamina, fala hubsada kulmiye. Nabad baan ilaahay noogu diray.